dalkooda waan soo marnay laakiin waxaanu dooranay inaanu seelana ka soo bilowno maanta dacartana ku qatinno marka qof kasta oo aan hore waqti ugu helin waxaanu ku boorinaynaa kuna dhirinaynaa inu istiwaan geliyo dhammaan shacabiga degmada dacarta waan idin salaamayaa waana idin mahadnaqayaa halkii waxay igu dambeysay berigii degmada xafladnimadeedii waxaan se ku faraxsanahay maanta inkastoo aanan ololow socon maanta in haddana si mug leh oo miisaan leh aad noo soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa waxaan u mahadnaqayaa si gaar ah xildhibaan axmed iyo yuunis iyo cuqaasha iyo hablaha saddexdii cisho ugu dambeynayayba shaqaynayay annagu waxaan u soconnay wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha farrintaana waa waajib bay ahayd inaanu idiin soo gudbinno inkastoo dee intii diiwaangelin soconaysay ka horba laydinku soo celinayay halkan waxaa ka muuqda degmada dacarto inay degmo ballaadhan tahay degmooyinkuna tartan bay ku jiraan waxaana lagu qiimeynayaa degmooyinka hadba inta tirada iska diiwaangelisa ama ku nool ama ka codaysa taasana lagu salaynayaa horumarka iyo adeegyada deegaanka marka waxaa ku waajiba qof kasta oo muwaadina oo deegaanka ka soo jeeda inuu isdiiwaangeliyo diiwaangelinta weli waqti baynu haysanaa ilaa iyo bisha 28-keeda way soconaysaa marka qof kasta oo aan hore waqti ugu helin waxaanu ku boorinaynaa kuna dhiirinaynaa inuu isdiiwaangeliyo dalkoo dhan waanu soo marnay laakiin waxaanu dooranay inaanu seelana ka soo bilowno maanta dacartana ku khatinno sida odayaashu sheegeenna ducadiina waanu ku khatinnay halkan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan idin mahadnaqayaa aada iyo aada baa u mahadsan tihiin dhammaan dadka deegaanka واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها